taliska militariga Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen gaari nooc raaxada ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo qorsheynayay inay weerar dhigo ku daato ay ka fuliyaan magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud sida laga soo xigtay saraakiisha militariga Soomaaliya. Kadib hawlgal ay fulisay guutada shanaad ee qaybta 12aad ee militariga Soomaaliya, waxay saraakiishu ay xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay laba ruux oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale gaarigan oo ah nooca loo yaqaano barbakiska islamarkaana ay ku rukibnaayeen walxaha qarxa. Saraakiisha militariga waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid guulaystay islamarkaana daba socday xog laga helay dadka deegaanka, iyagoo kaashanaya hay-adaha ammaanka Galmudug ayayna sheegeen in howlgalkaasi uu si nabadgelya ku soo afjarmay gacantana lagu dhigay labada nin ee ka tirsan Al-Shabaab iyo gaariga ay wateen kuwaasoo la geeyey saldhigga dhexe ee magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ururka 72aad ee guutada shanaad ee qaybta 12aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Axmed Daahir Cabdulle, ayaa waxa uu xaqiijiyay in howlgalkan ay ciidamadu fuliyeen iyagoo ka hortegaya xubnaha Al-Shabaab oo uu sheegay inay qorsheynayeen weerar ay ku daadiyaan dhiigga muwaadiniinta ku sugan magaalada Gureceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay in howlgallada noocan ah ay socon doonaan isla markaana ciidamadu ay ammaanka gacan adag ku hayn doonaan si gaar ah inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan oo Al-Shabaab uu sheegay inay xoojiyaan weerarada ka dhanka ah badqabka nafeed iyo middan maaliyadeed ee bulshada deegaanada guud ahaan Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa sidaan oo kale waxa ay dhowaan howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya islamarkaana ay ku burburiyeen gaari nooca raaxada, sidoo kalena ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay in ay weeraro qaraxyo loo adeegsado ay ka fuliyeen gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha militariga ayaana sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa daba socda xogta laga helaya dadka deegaanka iyo in ciidamadu ay foojigan yihiin islamarkaana si dhow ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xubnaha Al-Shabaab ee deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Arin dhacda Sibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.